shirkan jaraa'idu ay maanta ku qabteen xarunta taliska ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Tani ayaa sheegay inay fulinayaan amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi xaaladda degdegga ku soo rogay deegaanada Ceelafweyn Garaad iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii ay halkaasii ka dhaceen dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen saraakiishii lagu dilay deegaanka mid ah deegaanadaasi iyo falal kale waxaana taliyayaasha shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ugu baaqeen in ciidamada ay la shaqeeyaan muddadaasi 3 bilood ah ee lagu soo rogay deegaanadaasi waxaana ay sheegeen taliyayaasha ciidamada Soomaaliland inay talaabo ka qaadi doonaan cidii doonaysa inay falal amni darro ah ka wado deegaanadaasi lagu soo rogay xaaladda degdegga ah taliyayaasha hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yiraahdeen Se ogtiin 2017-kii ilaa hadda dhulka aan idin soo sheegay ee qaarre Sanaag yihiin qaarre Sool yihiin dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa ciidamada qaranka haday booliis yihiin iyo haday Soomaali iyo haday ciidan kale militarigaba intaa 4 sano hawshooda ay ku jireen waana ku hay ulayn xoog badan baa ku baxay dib badan baa naga qabsatay dowladana dhaqaale badan bay gelisay wala trikoo bixin maamulka hore madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkan hadda joogay madaxweyne Muuse Bihi intuba xoog ayay geliyeen waxa ogtihiin hal doorkii culimaha ahaado salaadiin ha ahaado inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceelafweyn joogeen si beela halkaa isku dirirayay loo lahayn nabadgelyo looga dhex dhigo hadda waxay ku dhex jireen inay u kala wareejiyaan geeli iyo hawlihii caynka ahaa ciidamada intaa way ku dhex jireen oo nabadda way ilaalinayeen saasi leegsool saasi leeg baa magti loo kala qaadayay goobeelaha ku dagaalamay dabataag iyo dhumay dhibtaato lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ay Soomaaliland halkaa isugu tageen oo kharash badana lagu bixiyey haddana hawshii way joogsan laada waa la socoteen daraatay in la dilay niman saraakiila oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayay oo wax dambiye gelin in bilaash lagu dilay iyagu waa shahiidin oo dulmi baa lagu dilay laakiin maxay ku dhinteen raggaas baa meesha taalla iska dilun dadka ma aha maxaa sababay ku dhinteen baa taalla wadanka Soomaaliya waa land waa loo degan yahay meel kasta waa la joogaa in yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacallima oo wadanku ka maarmay dhibaatooyin badan baa markaa gobolada jira taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceerigaabo Ceelafweyn iyo Garaadag gaar ahaan booliiska iyo militariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aagaa laga xasilinayo waajibkayga dastuuriga weeye qof kasta oo reer Soomaaliland meel kasta jooga inaan nabadgelyadiisa ilaalino ciidamadana waxay iska leh shicibka marba dowladda joogta ha hoggaamiso laakiin ciidamadu ma dhacaane dowladaha dhaca oo waqtu ka dhammaada ciidamada uma taale ummaddaasi nabadgelyadeeda anaga la naga rabaa tan hadda aan ku dhaqaaqnaana waxa weyn nabadgelyadii dadka reer Soomaaliland meel joogaanba idiguba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba wixii nabadgelyada qaranka wax hawlgelinayana wax kastaba ku baxaane talabaad baan ku qaadanaa
amarka dawladdu waxay soo saartayna waa sida in dadka la nabad geliyo kii xoolaha dhaqanayay kii baac mushtariyay kii tukanayay intaba inay nabad ku noolaadaan arrintaas waa taa waanan fulinanaa ciddii ka hor timaadana tallaaban ka qaadanaa iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdi ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumaya ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer soomaaliland ay dusha ka saaran tahay inaanu shacabkana wax u sheegno ciidamadu iyo waxay qabanayaanna aan u faafino maadaamaanu taliyayaasha odin nahay waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan ciidanka boliiska iyo ciidanka suurta waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax aqaliga bini aadamku qaadan kara maaha iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer soomaaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad degdega gobolka sanaag siibo degmooyinka ceergaabo ceerafweyn iyo gararag taas oo ujeedadu ay tahay dastuurkuna u banaynayo markii xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro isagoo qodobka dastuuriga u banaynaya cuskanaya xaaladda degdega saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida militariga iyo boliisku sidii falka imika foosha xun ee saraakiisha lagu dilay u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan iyagoo wada socda oo iskaashanaya markay caynkaa tahay maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kala helaya in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heenka ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay waxay qaban karaan cid kastaoo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer soomaaliland ishortaagta ama ficilo borobogaandhaa amaba kicin kula kacda degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamadu joogaan imika howlgalka kaga jiraan degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3 bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska aanannu ballan ku qaadanaa howlgalka ay ciidanku ku jiraan inay iyaga iyo ciddii kale gashaba gacanta lagu soo dhigi doono la qaban doono waxaana weeye ciidamadu waxaa la mid a ninka lagu arko hub 3 degmo hub isagoo sita ciidamadu waxay ku amriyeen inay qabtaan oy sharciga baryaan xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa